mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa hayna aa ku qorneed ma dhiba intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan waxa muhiim ah waxa inay arkaan Soomaali wuxuu tiraahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa heshiisyadaas in la horkeeno shacabka Soomaaliyeed waa mid aan u baahanahay waxaa halkan isugu nimid anagoo ah xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah arrin xasaasiyadeeda leh oo la xiriirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aanu ishayno heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah nasiib darro heshiisyo la xiriira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeena iyo baddeena in heshiisyo noocaas lala gala halisteedey leeyihiin haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yiraahdo kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda haddana laga qariyo heshiisyada la galay shacabka waa in la horkeenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka looga doodayo ay u arkaan ay marqaati uga noqdaan annagu cidna duulaan kuma lihin waa run dowladdu xiriiro way leedahay waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaana multilateral ay yeelan kartaa laakiin maxaa muhiim ah waxaa muhiim ah waxa inay arkaan Soomaali wuxuu tiraahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa heshiisyadaas in la horkeeno shacabka Soomaaliyeed waa mid aan u baahanahay annaga waxaan gudbinay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si degdeg ah baarlamaanka lagu keeno guddoonka waa mahadsan yihiin mooshinku waa qabteen inkastoo waxa qosol leh in aan warbaahinta ka aragnay gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yiraahdo waa been waa fake warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa hayna aa ku qorneed ma dhiba intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan markaasaa sidii war oo xun oo kala loo dhigo waxaa la yiri waa fake arrintaas waa ka soo horjeednaa waxaana u yoori doonaa wasiirka warfaafinta asaga ayaana sheegi doona meesha ay fake ku noqotay haddana guddoonka waa hayaa xildhibaanada saxiixayna waa joogaan wabillaahi towfiq wuxuu ku saabsanaa heshiisyada lala galay dalalka shisheeye gaar ahaan kii 6 September December lala galay Itoobiya iyo kii Imaaraadka lala galay in la soo gudbiyo la keeno ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees